san aniga maanta wax kasta aan meel kasta aan gaaro walaalkay xumaantiisa ima dhaafayso aan dhibaato kasta aan leeyahay walaalkay sharaftiisa aan ku xidhan karaa exactly so markii aan wadankeena ka fikireyno markii aan ka fikireyno dadkeena diasporada ku nool markii aan ka fikireyno walaalaheena nasiibka leh oo anigoo kaleete meel fog gaaray ama wax noqday markii aan ka fikireyno dadkeena dhibaataysan oo ama xabsi ku jiro ama daroogo iyo addiction la struggle gareynayo in aan xasuusnaano qof Soomaali xumaantiisa markii aan sheegno in kulligeen xumaanteena aan sheegno Soomaali wanaagiisa markaan sheegno kulligeen wanaageena inaan sheegino aan uga fikirno truly because any family weyn aan ka imaaday and like family is complicated but ultimately we're family so maaha like family is very complicated and